بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إلهي بما هاتس كلي ما أنتوا كلي نسوق قارسي أنا جواه خضر بيرس عبد الله كلية دا ماستر في كونستراكشن كنيرين أند مانجمنت أكور يونيفرسيتي ما أنتوا أتشوغا إن الدفاع ذو بوجيجا تيسيس ديفنسكا ugaayga thesiska sidoo kale waxa ku faraxsanahay macallimiintaydii iyo supervisorskeedii iyo hawlwareenada jaamacadda oo wax igala qabtay ee taageeray ee dhiirigeliyay iyagana waxaan leeyahay mahadsantiin awalan wa akhirin ilaahay baa mahad kale waxa kale oo mahadnaqayaa waalidiinteyda saaxiibteyda iyo qof walba oo xilligaadka ee buuga ee garab istaagay ee wad mahadsantiin baan leeyahay maalin la islaawi karo maaha waa maalin qofkii ku taageeray ee loo mahadnaqi karo lana xusuusan karo oo xuska oo kaliya ayaa ugu filan qofkeenada xuq qabato marka waxaan leeyahay dhamaan jaamacadda waalidka asxaabta iyo cid walba oo waqtigaadka ay soo garab istaagtay aad baad mahadsantiin ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh